مدحوينها سومالي لان موسى بيحي ايا وصو حري تببر عيدة مع عصب او كمد نغونا ياكوة سومالي لان خالد فانتاستيك ايا وركن مقالة ده هرقيسة نوغا صدري madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu toobar u soo xiray dufcadii 20-aad ee ka qalin jabisa kulliyadda toobarka ciidamada Madheere ee Lixle munaasabadda toobarkan uu madaxweynuhu u soo xiray waxa ka qayb galay taliyaasha ciidamada kala duwan ee militariga booliska laanta socdaalka asluubta mas'uuliyiin ka socda golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi maamulka iyo sidoo kale macallimiinta dugsiga waxaanu madaxweynuhu halkaasii salaan ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada isagoo intaasina kadibna kormeere qaybo ka mid ah dhismayaasha kala duwan ee dugsigaasi toobarka ciidamada Madheere uu koobsado qaybo ka mid ah ciidamada ku soo bandhigay khibradda iyo sidoo kale toobarka ay halkaasi ku qaateen ugu horreyntiina munaasabadda toobarkani loogu soo xidhayay ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey hoggaanka toobarrada ciidamada booliska iyo sidoo kale taliyaasha kala duwan ee ciidamada asluubta sareeyo guuto Axmed Cawaali Yuusuf Libaaxa badda sareeyo guuto Maxamed Faarax Hiirane iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliland sareeyo Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale maagtoona waxay ka sheekeeyeen ahmiyadda ciidamada kala duwan ee maanta halkani ku dhammaystay toobarkani ay u leeyihiin dhismaha qaranka iyo kaalinta ay ka ciyaari doonaan sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliland dafcadda maanta qalin jabinaysay maaragtay halkan maaragtay hawsha u diyaar garoobaysay inay hawl adag qabtaan dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweyne sida ragga iga horreeyay sheegeen goobtan oo ah maaragtay Madheere magaceedana sidaad adigba aad la socoto maaragtay layraahdo maaragtay dugsiga tababarka Madheere ee Lixle oo dafcadan u tiyaa tahay 20-aad ee midka intii ciidamada qaranka Soomaaliland jireen ka baxday oo maanta halkan ka ciyaarayno muddo kooban madaxweyne oo imika 8 bilood laga joogo ciidanka boolisku waxaan la diyaariyey in horta marka koobaad la sameeyo strategic plan horta meel laga dhaqaaqo oo 5 sanadood soo socda bal ciidanka boolisku wuxuu qabanayo iyo halkuu ku socdo iyo waqtiyada uu marayaba sanad walba muxuu qabanaya in la diyaariyo taasoo muddo dheer oo 3 bilood ah rag badan oo waaya araga oo maaragtay cumar ku joog ka mid yahay raggii booliska hore inta la soo ururiyey jaamacad madaxweyne aad furi doonta insha allah corona fayraska ay naga xanibay way dhan tahay Hargeysa oo maaragtay qaybaheeda kala duwan la diyaariyey jaamacadda in la furo dabeedna la diyaariyo saraakiil yaryar oo maaragtay ciidanka booliska hanata mustaqbalka dhow salaakadu waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne dhalinyarada loo xidhayo iyo taliska booliska oo munaasabadan iyagu noo soo aabilay loogu xidhaayo ciidankan mudan madaxweyne waxaan ogahay waan isku xidhannahay ciidamadu dib inay booliska xoog yeeshaan ciidanka qaranka dawladda baa ugu jirta waxaan idin tilmaamayaa waxa la yidhi ummadina ma gaadho gobonnimo ilaahay hesho hoggaamiye horseedu noqday ummadda himiladeeda hoggaamiyuhu ama ha noqdo alif ama madaxweynaha noqdee waa halka laga jabo ama laga hanaqaado waxaanu madaxweyne maanta halkan u taaganahay dufcaddaas oo xeryaha ciidanka booliiska ay ku jiraan oo kuwa asluubta ay ku jiraan oo kuwa militariga ay ku jiraan ciidamo intaa leeg oo mid waliba tababarkaa wato ay mid waliba meeshadii ku wadato waa hoggaaminta aad nagu tababartay inaanu raacno 5 sano soo socda waxaa halkan salaan ugu jeedinayaa dhallinyarada jiilka cusub ee dhiigga cusub ee saaka aanu daawanay quruxda badan leh aan ku hambalyeenayo taliska ciidanka booliska ciidankaasoo buuxin doona gaabka odayaashay buuxin doona ay ka tigi doonaan booliska waxaa loo qoraa
إلى أنت النفي مالك. سنردن كيس سنا وحال كاسي كهلا وسيرك حجين كوسارة دارمها جودها سومالي لان مدن عبد الناصر عيديد محمد. وقدم بيتي مناسبة دني وحال توبر كاسي وصهري. سلمار كاسي نقد بل ديرو دنعية بدن طبعاً يسهل كاسي كشيء مدحونها سومالي لان مدن موسى بيه عبدي. وحنو بيلا وي هرب بوجادي عيد مدة عصبة توبر كان وصهر لماضي. إذا جو كشيء كي أهمية عيد مدة أوليهين. اسمها قرن كي يشقون كهالبول هاي بلشدة وحيان. عينو وحال وصيدو كله حال كاسي. دردار نوجد شيء ذي إذا ما ضمن تاهر كاسي توبر كوجو صحر ماي. سومالان سومالان سومالان. هان الله تذكرنا والله. بسم الله الرحمن الرحيم. وحنا هذه هذا مفرح صراحي. إن كسوق قريب قلي. والنصيب كويس هي. إن ما تذكر سوق قريب قلاه. حفلة دا حرتان كا دفعة دا لو يصعد راد. دوسي قال لي حرام من هلا. إذا ما ذكرن كا. او كلا دوون او يقول بدايهين عيدة كبروسك مالكو روادين هنبليين ايا دمان عيدة كبروسك هنبليين ايا دائر تمان تتبرك الوحر ايا فوري ايا هنبليين ايا عيدة مالا كلا ايا مدى حضر هنبليين ايا قالا كان اوو هنبليو ان انتاسو عيدة را او اقوان امني ايا دفاع ايا اقوان تدنمو سوكر استايكو سوكر لينا وخالد يوسف حسن فانتاسيك تلفيشن كسومالي كيبل هركيسا.